wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland maxamed kaahin axmed ayaa maanta kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland kulan saacado qaatay u dhexeeyay wasiirka iyo guddiga joogtada oo la isku xog wareystay xaaladda wadda ku marayo ee wasaaradda arrimaha gudaha ee wasiirka uu ka yahay ayaa markii uu soo dhammaaday kulankani waxa warbaahinta ugu warbixiyay waxa uu daaranaa kulankaasi iyo qodobadii lasla soo qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland maxamed kaahin axmed waxaana hadalladiisi ka mid ahaa guddiga joogtada ah golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada salaam saaka suudnimisiaayaad baan ugu mahadbaqayaa eegooda ay halkan ugu yeeleen waxaan ka wada hadlaynay iyo sababta ay ugu yeeleen waxa ay ahayd inaan ogolaan ka siiyo ama warbixin aan ka siiyo xaaladda guud ee nabadgelyada waxaan ku iraahday dalka Soomaaliland arintaasi aad iyo aad u balaaran baan isaga wareysanay shaaraad farabadanba ugu gudbiyeen xaaladda sida ugu jira waana arrin caadiya oo guddiyada baarlamaanku ay xog wareysi la yeeshaan si ay xogogaal ugu noqdaan xaaladaha dalka ka jira waana ku wasaaradda ay u baahanyihiin inay xogtooda helaan aad iyo aad baan ugu mahadbaqayaa iyo annagoo xilkii wasiirada hayna in marabro xaaladaha dalka uu marayo hadday nabadgelyo tahay hadday ganacsi tahay hadday dhaqaalan tahay hadday caafimaad tahay in iyaguna xogogaalo noqdaan aad iyo aad baan ugu mahadbaqayaa si wanaagsan bay noogu dhammaatay waa calqa mucaarad telefishinka star hargeysa